arriyada kala maanay mi maqlaysin idinku se soomaaliyay mi maqlaysin minaadiidan warrankayga awarraysa bitigayga hayagan ku koraha wariya tan oo kala arkay war abdullah imika maxaad noo sheegtay ka diidni war wararka adduunka ii waayaha waqtiga keenay war abdullah iyo kooxdan kala maan muddo dheer ee soomaalida la hadlay marka aday wax ka maqli waayeen inuu yiraahdo awarraysa nasiibkayga ma hayagan ku koraha xaq buu leeyahay war kala maanay maanta wax idin ka maraysa sida Abdullah Sadan tii ma hadda markaa u lahay dadkan la hadlayaan lahayn duxiye iibaane anuu baa damqanayay lagu umad daloolaane balinay dalfaftay qalbiga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday dagashanaysa wartii ama waadin wali ba ku tabtay oo abuu anka silaheen naariisa ka daray dab markoo u baqtiyo meel kale doob ka qiiqa warmadey waadiguna waxaad ka tagtay duban madaxa way iskala dhacdaaday nabidkeede dadka kama yaraateen way is dabar jaraysaaye waagii dilacaan naxdimadiin la sheega war bishaaro waxa kale la yiri waagi dilaacaba shalay waxaan u diidniyo madorraad xusuusa war waxa kale la yiri gabin iyo guginnimo tagay guudka ka cadaaday gambooley gabowdiye intii guud xir gabareeda garnigaal ayaa lala dhacay goor iyo ayaane sida goosan weergalay ayaa la iska goobshaahe waana kala guraanshaha waxay nagu gumaadaan gafanaha horadada gala gooye waa halise gablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacay waruma Soomaaliya ay waa gunnimo weyn war waxa kale la yiri Soomaali ay shar iyo khayr qoloba ka sheegatan mugi weel oo u shubna nabadda sharde kuma xidno waa shay nagu qaali ah balaayay ku wiishin salaashan laayba naga dhaxlaan bilay ku hansatan la yiri abbo abbo ma la wabaxo war qorana waxa kale la yiri cidan sharci ka cilayn sheekh aan mina aan lahayn shanta la isaga dhacsha shar gudban shaydan xijaaban waa la yiri war abdullah waxa kale la yiri shab iyo barbar iyo mid kan shay buu turaheynin oo sida shishayaha midida kaga shabseenaya shilqool iyo bareere ba mid ka dili shaniin keenna shin simali hadda shaacir iyo shadar u moodeene waxba shii quna iyo hadhiin hada shaaficiye shin baruufa godki shuq gala way ku shilqleene ashareerin ya shaq ille washar ku dadane war maanta soomaali waxa la gudboon inay dhahan askari dawladda iyo shacab sharwade oo ma kala hadno dagaalka shirkan ku nahay warowowo lagu soomaali haday dagaal ku shirkoobi lahayd mar hore lagu kala bixi lahaaye dagaalku u dambeeyay oo lagu baabay wuxuu ka dhacay degmooyinka yeed aato iyo washaqo hoostaga gobolka bakool dhimashada ciidan iyo shacabna way tirab beeshay ee gadan aan idin la hadlayna wuxuu ka socdaaba la leeyahay dagaalku ceel bardo oo ka tirsan gobolka bakool iyo afcad oo ka tirsan gobolka afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya rawowo lagu shabaabku nama soo weerari jirin oo waxan maqli jiray oo koonfurta isku rafaadsan yihiin eega ma waxan lagu gali Rasuul Zare Xamse Cabdi Aar magacaabistiisi iyo hanjabaadiisi ahay shabaab waa la dirireyna aga dagaalkii labaad ee adduunka markii Hitler iyo Yurub dagaalamayeen Mareykanka oo ka caayay jiray dagaalkaas inuu galo ayaa Jabaanku weerar gaadma ku qaaday kadibna maraakiibada u taagnayd oo ciidan ay burburiyeen marka madaxweynaha Mareykanka Roosevelt iyo ku baraarugay dagaalka inuu laba huraan yahay ayaa u tagay Ra'iisul Wasaare Ingiriiska Winston Churchill dabadeedna wuxuu ilaahay wax ka bilaawna markaas uu ugu jawaabay intaan mar hore laga waayay qorshahan ku dajinay raac meeshan ku calaamadeeyayna dagaalka ka gal marka hadda Soomaalidu meel ay joogtaba inta isku daawanayso dagaalkaas ee Yurub iyo Mareykan ilaa guuleysan mayso waraniga laftirkeeyu dawladda qorshe u dajin lahay allah yaa maanta buulay iyo xardheero soo fiirshahada waa idlo aku ciidankeena waan kala weegama waxaan naladahay dadka calan madaw iyo caag lambar ku qoran yaa lagu cabsiin oo cansuur looga guraya ee cidima joogto cidla waaya meesha horay oo carabeen war dagaalka faraha la iskaga gubtay baan ku wari ciidanka liyu booliska kornaylkii watay deeq maxamed iyo saraakiir kalaba way ku shahiideen war qorana waan ka badbadinayn liyu boolisku ma shahiidaan aga war liyu boolisku waa dad soomaali oo muslimiin ah hadii la soo weeraro isdifaaceen miyeynan shahiidin haya dhibaatadu waxay ka jirtaa dadkan liyu boolis ayagu weeraray arki jireen ayagoo la soo weeraro isdifaac ayaa wali ma arkin arriyadaha waan la iska yeelayna samigay abdulla waxa uu yiri uqdaadiyo aadawiyo olnabaada ka ay maron uqdaadiyo aadawiyo olnabaada ka ay maron war abdulla weena la iska yeelayn bilowgii warkaas sheegtay oo adigii yiri minaadiida warrankayga awarraysa bitigayga ma haygan ku koraha cudud lu
lagu midoobay nafluhu guul ku curiyaane cidna dhaafi maayaan hadaan la iska cirib goyne waa xudur ka faafiya bulshada caabuq oo kale ragaan culimadiin dhaafin oo caama dabar gooyay roolaha ragaan gowracoon caga guduud dhaafin ragaan ceebsan oo sheexin oo sharaf ka ciirtoobay ar hadaan la dhihin oo guntan la iska celihaynin ciilka ma baxaysin runta la cadadeeya warbuuq iyo qaylaad ku jirtaane madaxweyne xasan sheekh maxamuud samadaas ku dhagay boo madaxweynuhu micir mareen buu isu bedelo dayax gacmeed buu raacay warbad mareen aad eega jiray irmareen hadina niisheentana geeka war madaxda adduunka oo dhan baa irmareen madaxweynuhu dalka tanzaniya oo shuruuga qayb galay aryaadaha soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ahe laysku ogaayo goormaan tanzaniyana collownay war tanzaniya dowladii kacaanku intay jirtay baan collownay xiriirka loo jaray now war ma kacaankiibaa soo laba kacleeyey baa tiri war ilaa berigaasna waxaan u malaynayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka horreeyo soomaaliyeed inuusan tegin tanzaniya oo soddon sane ee ka badan miyaaba xarash loo hayay aga wargooyin innagaaba xarash isugu haynay maxay tanzaniya sheegi war madaxweynaha tanzaniya waa gabar soomaaliya anayna inaadeertay taho waxaa la yidhaahdaa taamiya saalax waa yahay gabooso muuse bixin ma ku soo dhaweeyday tanzaniya dee soomaaliland maa ixtiraafto yah wadda gabooso war waxba laydinma sheegi karee dalka tanzaniya waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo soomaaliya siday ugu biiri lahayd urur goboleedka bulshada bariga afrika waana urur ganacsiyo bulshadu ay isdhex marayso sida midowga yurub oo kale hadda ma raw qof walba soomaali badeecadiisa wuxuu u beecgay doonaa ilaa mozambiq ha hongolow soomaaliya heshiisa dunidana heshiis leh madaasa runata aryaadaha dunidu inay idin la heshiiso ma astaa heshiine idinka madaxiinu dhinaca u xiirmo warwar ma haysaana kenya waxay sheegtay weli qaadkii soomaaliya nagama iibsan miyay tiri war maxaa laga iibsadaa jaadka kenya waa daroogaa la yidhi midka etoobiyana waa daawe warwarkaagu soo boodinina waxba laydinma sheegi karee al-shabaab iyo burcad iskaashanayaa sixir xaax nooga siiyey aga war dagaalamayaal baan ku ogeynay goormaa shabaab sixiroolayaal isku bedelay war qof nool in lagu qanciyaysa soo qarxi sixirka ka weynu waa maxay aryaanaha nafteeda dil dadkana laay sixir ka darar maa dadnay war dowlad kasta waajibkeeda gudan weydaa sixir iyo waxaan loo joogin bay ku marmarsiiyootaa waxaan maqli jiray waxaad qarsato way ku qarsadaan wareed badan haddaad aragto waxaa la yidhi waa itaal waay horaa waxaa loo yidhi wareer caw waa loo waw barista wali kale leeray hamasho absu abaarna taagdaru war arrin xuma abaar ka daran baa la yidhi war aqoon xuma irmaan la'aan ka daran baa la yidhi war waxaa kaloo la yidhi aqoon xuma indha la'aan ka daran war waxaa kaloo la yidhi hor iyo horaan waxaa sheegaysa boo waa laga fiirsadaa war waxaa kaloo la yidhi furuqa diilaarka waraabu frakaleef noqdaa aryaadaha waxaa kaloo la yidhi nin halu ka maqan tahaan gorofow gacanta gelshaa waxaa kaloo la yidhi intaadan filinka fiirso war waxaa kaloo la yidhi waxaad hubta sheeg waxaad haysan ahano war wali kale leeray lanki daadgaad humbi geedka aale aryaadaha waxaa kaloo la yidhi nin xil qaaday eed qaad waxaa kaloo la yidhi shaleema kaartadeeda aadan iska hubin haddaad gasho wixii kaaga soo baxa iska daawo war waxaa kaloo la yidhi mugulaal xamar weyne ku dhalatay xalwo kama dhaara karto waxaa kaloo la yidhi madax dooli mugulaal ma ku xijiso abdalla wali kale leeray dooli boodboodyay mugulaal dirafyayu waxaa kaloo la yidhi waxaadan huri doonin horaa loo galaa war waxaa kaloo la yidhi hubsiinyo halbaa la siistaa war waxaa kaloo la yidhi nin lagu seexda waa seexan war waxaa kaloo la yidhi niman halseegin hooyo ma dhalin war waxaa kaloo la yidhi doqon waxay u dagaaladahayaan lagaaga darin war war ma haysiina dalka sri lanka shacabku waa kuwa inta badnaan baxay madaxtooyada qabsaday ra-iisul wasaarihii gurigiisana dab ku qabtay madaxweynihiina aakhirkii dalka ka cararay laakiin waxaa ugu darayd oo halgankii kacdoonkii shacabku ku soo gabangaboobay ra-iisul wasaarahay guriga ka gubeen inay madaxweyne u doortaan oo boo waxaanu arkaynay oo ay dhigayeen ma barangi bay ahayd maya dog fur dog ma guurso ay ahaydi war xaguu waxay sheegayaan qalalaasaa madaxweynaha lagu eryabay in ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey war gurigayga guwama isagaa yidhi mar kalaan dhisane siyaasi wax walba ka filo dad iyo duurba wax walba ka suurtowdaa cabdallow goormaa duur tagtay war duduma dugaasho male dagoolni wehel ma ewa leeri horaa waxaa loo yidhi dugaag duurkay degtaaye dalluug diir may dhashaa war waxba laydinma sheegi kare waa jadbaysantihiine madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sri lanka awalba walaalay ahaayeen dalkaasna waxaa la yidhi halkaa qoys keliyaha xukumi kara oo 4.5 ma laha miya war qaran hal qoys xukumo 4.5 akron war sri lanka haddiiba xukunkeeda la kala dhaxlo doorashaduna maxay tahay war sri lankuu geega dhan uusan kanag nagu haytaan korowroobanta ku jarta war halkaas qoys baa laga doortaa ha lagu yiri qof war waa boqortooyo aan lacag haysan baan isiri macnuhu haddaan fiiriyey oo doorasho dadban baan maqli jiray boqortooyo dadbanina ma jirtaa dheeshaan dhaxal waaye dhaafi maayo dhiiggeega dhammaada waa dhalaala maa laga wadaa war abdalo oo uweeska mandheera laa ka gudubi war boowo miyaadan maqli jirin ma ogtahay
silaawo sharta kama dhamaatide war ruushka iyo ukraine way isku riiqmeen baa la yiri war ma haysane mareykankiina wuxuu leeyahay khasaaraha ruushka waan ogaaday oo waa ciirsan yahay allabo mareykan gardaro weyna war maxaa ruush iyo ukraine idin ka gala anaga taanadi qaati ka taagan war sidaalkan ii gaalawi war nin gurigiisu qaaca kaaga ma dhan shuraa maxaa ka gali way fadhi ku dirirka local ka kaliya miya ku koobnaan sa fadhi ku dirirka caalamiga miyadna qayb ku lahayn wari hadu kala soco wariya aan kala socdo oo ka jira tu war tu ka mareykan ku waran raashinkay khal ka dhayaan Adunyoy halka ba war baa joojin laba